بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ الدعوة ديال وحبنتي فلنقين تورك حبنتي فلنقين تورك وحا مرتين نوغو قريقان مبارك محمود عبدي ولويقان مبارك محمود فلاك ان بلوحا نكو ايقين لنا شرعية ديار همها شرعية ان كدقة ديوان قلنتا الرضا iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Soomaaliland waxay soo saareen maanta qodobo qodobada qaar ba waxa ku jira in degmooyin ama maxayde goobo urrado ay madax ka tir isku mari lahaayeen dhamaan markii hore kun ba loo asteeyay oo socotay imika qaar kood bay wax ku ka yar ku sheegeen 400 qaar kood marka een bal xubinta falqaynta maadaama warkana xubintaasi inuu ku jirto qodobkaasi inuu ku jiro mubaarak sidee bay arrimahaasi sharciyeen dhinaca sharciga marka doegto بسم الله الرحمن الرحيم إن أديت بدو مهتصنتي أحمد إيو سانتي في إن أديت بدو مهتصنتي شو أشخاص إن يهب راع إيمان تسو داين قد داسي وعندقيستي إن آخرين ماها موافق صنا حيركا حيركا إن حير لمبر أفريق طبعا لابدي كوني كوبي طبعا ولقو معمولي doorashooyin goleyaasha deegaanka ee lagu soo kala hadhay markii hore lagu maamulayay ee marka qodob go'aankoodaasi iyadoo markii hore la lahaa ee gudidan iyo shaqadan ay hayaan ba xeerka ma waafaqsano asaas sharci maaha oo waxa loo baahan yahay xeer doorasho toos ah lagu galay inay ku maamulo maadaama in doorasho goleyaasha deegaanka doorashadoodii la qabanay haddana maanta ay ka daro dib u dhal noqoto go'aankoodana wuxuu si cad uga hor imanayaa qodobka shanaad faqradda saddexaad xarafka ta oo sheegaysa in gobol kasta kun qof uga diiwaan gashan yihiin ugu yaraan kun qof oo haysta waraaqihii amba caddayntii aqoonsiga ee muwaadinimada kun qof ugu yaraan baa la yidhi marka iyagu awood uma laha ay ka hor yimaado inay ka yareeya waana sharci jabin waxayna dee caado ka dhigaysaa inay iyagu sharci ka jabiyaan sharciga la jabiyeena de cawaaqib ka yimaada marka talaabadoodaas iyo awaamiirtooda iyo habraac ay soo saare ma waafaqsana xeerka waana qeyru sharci awoodna uma laha maxaa marka ururada la gudbo qaarkood in 300-400 lagu socdo iska raali weeyaan wax laga yaabo inay gobollada qaarkood aanay tiro intaa la egba ku haynin maxaa wuxuu noqonayaa sharciya de horta waa standard sharciyo inoo yaala haddii lagu yidhaahdo qofka dugsi sare ka baxay unbaa jaamacad geli kara qof dee sigisa jaamacad ma geli karo marka ururaduna yaynan iyaguna jidaynin iyadoo marka horeba farta ku gudnayd oo waxyaabo badani jiraan waxyaabo badan baa jira oo sidan ay usan waqtigan xaadirka ururada iyadoo 10 sanaba mar la gelayo la furayo ururada haddana waxa ka horeysay xeer lagu galo doorashada tooska inuu wadanku lahaado oo la sameeyo golayaasha sharciga iyo madaxtooyada maro oo kaa lagu maamulo iyadoon xeerkii la haynin oo xeerkan iminka guddidan adeegsanayo yahay kii loogu talagalay in dowladaha hoose kii lagu gelayay uu yahay oo meel walba qodobka lixaad qodobka 4-aad qodobka 1-aad mar walba uu sheegayo guddiin kuwa kasoo baxa doorashooyinka dowladaha hoose tartanka dowladaha hoose muwaadiniin siyaasiyiin isku abaabulay inay ka qayb galaan urur tartanka dowladaha hoose iyadoo dhammaan xeerka marka horeba laga cararayay haddana in ururadu iyagu ay hadhow sharciga dee cid walba accountable u ah inaynan caadaysan sharci jabin ay ka noqdaan awooddooda marka horeba dee hayska hadhka aan lixda gobol ku haysan kun cod marka waxaan odhan lahaa yaynan caadaysan sharci jabin waa sharci jabin yaynan ku raacin hadiida maxaa keenay baad isleeday in go'aamada habraacan iyo maxay arrimahan ay ka soo baxaan guddiga diiwaangelinta waxa lay sheegay siday iyagu dee uga fikirayaan mooyaane siday halkay ka keeneen mooyaane security wise inay tahay security wise-na maaha oo sharciga dee security wise baa loo jibinaya maaha ciidanka ugu badan Soomaaliland wuxuu degan yahay gobolka Sool marka arrintaasina arrin cuntamaysa arrin nabadgelyo asbaab nabadgelyaan sharciga u jibinaya suurtagal maaha waxaa ka dhalanaya cawaaqib waana inay ka noqdaan ka joogsadaan waana arrin qeyru sharciya sidaad sheegtay garyaqaane mar haddii aan xeerkii ay ku geli lahaayeen doorashooyinkuba aanu jirin oo xeerka imika inoo yaala un yahay kii dowladaha hoose oo ahaa ururku inuu marka uu doorasho gelayo uu maxaa heday ku soo baxayo doorashada gelayaasha deegaanka oo awr xildhibaanada hadday ordi jirin nin waliba reerkii 3,000-5,000 waxaasoo la isu geygeeyey gobollada ay ku soo bixi jireen arrintii maanta ma jirto marka maxaa xalku noqonaya mar haddaan loobabahayn sharci ay ku garan doo dee walaal xalku waa wax iska fududo
هدي لغو هشيين لقاطو مر هدي دورشة دي غلاش ديگان كسان دي بركهور لقالي وان امك دورشة غلد ديگان لقيلي كرينين وحي نقون ايسا إن لسميو حير لغو معمولو وليله دو حيركا ورهدا اي دورشة دا توسكا معنى خاص وقال لسينا يو آن لغو حرين كان امك واعقابد بكوية كيان سمينة يا تهوين غلاياشا لمريو ندام عادي اللو مريا وغلاياشا ومرا او لدايو سي آن سياسة حيركا مركو غرابا سياسات iyo ku ciqsii looma sameysto wax umada dhaqaya umada kala badbaadinaya oo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo ka shaqeynaya kor u qaadaya wax ka tarayo khilaafka yareynaya oo wax abuurayo weyn xeer ku yahay laakiin waa inuu xeerku mid complicated ah umada isku horkeenayo muran ku jiro loo isku qabsanayo oo tafsiirkiisa iyo muranadiisa iyo ay weynu yahay marka waa in xeer waafiye oo lagu maamulo doorashada tooska ah uu la sameeyo simbali waa inta hadii loo dhaqaaqana 1 2 3 baa lagu sameeyay wax qaadan maayo laakiin hadii la siyaasadeeyo xeer kuna siyaasad maaha waa wax ummada lagu maamulayo oo waxna reebaya wax ku faraya waajibaad leh obligation waxa soo dhan laakiin maaha in xeerki xeer communicator laga dhigayo oo la isku oray hal iska wada bila xeer de ma jirto adduunyadu way nagu la yaabisa wadan urdan ma inahay inaan shuruucda la ilaaliyo shuruucda lagu dhaqmo oo Soomaaliland dhaqan ka dhigata in shuruucda lagu dhaqmo oo wax kasta sharciiga laga eego sharciiga ma waafaqsay ayay ahayd gudidana inay taa ku shaqeysay ururadan imka soo yaacayaana inay ayagu qeyr dajeex iyo sharci darro ku soo socdaan ma hayna waxay ahayd in la yiraahdo xeerka inay sugaanta xeer loo sameeyay oo ay pressure kan ay ururada ay ku saarayaan gobolada ku tagayaan tamarta ay tacabka ay geliyaan in xeer lagu maamulo la sameeyay oo hadhu lagu kala baxo si simbolo loo kala baxo een garyaqaan inta badan garyaqaanada reer Soomaaliland marka een arimahan oo kale yimaadaan dadku wax weyn bay ka filayaan inay shuruucdu iyo tafsiiraan iyo in xeerarkii ay maxaa ahayday ku sameeyaan bal meelaha xeerarku ay ka khaldan yihiin shuruucdan maxaa ka khaldan baad sidii waayo marka doorasho timaadaba maxay ahayday isqabsigani waxaan u yimaaday walaal shuruucda waxba kama khaldane horta de wax dhameystiran waa kitaabka quraan kariimka kulli bilaadan baa sameeyay weakness uu ku jira in ki waan dhameystirnayn baan lagu dhaqmayno hadba qof baa dantiisa ka eeganayo xaq siyaasadeed laga eegayo imka haddii aad eegto waa kan xeerkii in xeer lambar 14 muxuu eray bixinta urur siyaasadeed waxa loola jeedaa sida koox muwaadiniin ah oo wadaag fikir siyaasadeed oo isku diwaan geliyay urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran ma meel laga maray jirta waa ka qof ka baydhaya xeerkina hadii aan la dabaqin oo dadku raacin oo dawladdu iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo aan si toosa loo raacin asxaab siyaasadu de xeerka wax warqad ku qorono meel yaal buu noqonay marka anigu xansilay xeerka waxba kama qaldana xil gudasho la'aan baa de jirta iyo ku dhaqan la'aan iyo ixtiraam la'aan sharciyeed waa tahay dalkii weli meel islama dhigin guursiga 2 sano madaxweynaha u kordhiyay 13 November weegagii garba ka haray oo 27 arrimuhu sibay u cakiran yihiin marka dhinaca sharciga ka eegto golaha guurtidu bishii May waxay sanadka bacdi marka la doorto golaha wakiilada inay doorashadii la qabto May baa doorashadii hore la galay maydii in soo dhaafnayna sanad bay ku baxday June bay ahayd marka inayaga doorashadoodii la qabto iyagoon doorashadoodii la qaban ama aan June la gaarin ayaa waxa timi maxayda inay kordhin sameeyeen kordhintii madaxweynaha wali waxa ka taagan xisbadii mucaaradka ay diidan yihiin dhinaca sharciiga marka ka eegto qolaha gurtu qodobka 8-aad ayay ku taagan yihiin faqradiisa 3-aad iyo 6-aad oo sababta lagu kordhin karo madaxweynaha sheegaya in hadii ay markaas timaado aafooyin dalka soo abaar haday imaadaan oo security la aanad arrimahaas ay iyagu iskadeen qolaha wakiiladu xeer hore u soo gudbiyay oo ah xisbiyada hadii madaxweynaha loo kordhiyo in xisbiyadan loo kordhiyo laakiin ma taxeerki waxa qaatay qodobka dastuuriga 13 November maxay arrinta Soomaaliland noqonaysaa horta walaal murankii iyo ishaysashadii iyuunba sii soconaysa 13 November madaxweynaha oo maalintii la doortay bay leeyihiin oo ay ka in doorashadii kale maalintii la qaban lahaa muddo bilahoo kala wareejinta aba ka sii dambaysay marka horta marka hore kordhintaynu weydiinayna isdul taageynay kordhinta asbaabtaada adigoo wariyay sharciyaqaan oo Cabdiraxmaan oo khabiiraad seegtay asbaabaha uu qodobkaas sheegay ma taala oo qodob haddii aynan oolin maxaa ka soo baxaya haddii ay asbaabta lahayd waa la kordhinayaa hadal ma jiro haddii aynan asbaabtaas jirin
oo dhul gariirin ugu dhicin oo cudurrada faafaa jirin oo nabadgelyo darriye instability security ay oo aynan jirin ma la kordhin karaaba sharciya qodobku dee uu ka hadlo saddex xaalad mushka xaaladihii mar qura horeysan oo may dhicin debisro inuu maynu gaadhin inagu ilaahay daadad inaguma bahlayn cudurrada faafa inagumay qarxin dagaallo ay doorashada iyo laga qaban kari waayo dhiigu qulqulaana inagumay dhicin ilaahayna haynaga hay guurtidu arrintaa gabood falbay ka samaysay marka waxaan u arkaa uun marka laysku celceliyo xilgudasha la-aan baa arrintaasi ka timi ku dhaqan sharci la-aan bay ka timi arrin sharciyana may hayn asbaab loo cuskadina ma jirto xeerkiiyo dastuurkana ma waafaqsana waxay ahayd in guurtidana xeerkooda la sameeyo xeerka lagu maamulayo doorashadooda dabcan in iyagana sida loo dooranayo in dhaxalkan laga daayo guurtidu waxyaabo badan oo horay soo qabatay oo marar badan bay nabadgelyada iyo waddanka laakiin waddanku halkii uu ka gudbay asxaab iyo wuxuu u gudbay nidaam dimuqraadiya waxay ahayd in qof kasta oo position jooga la doorto oo nidaam sharci oo dadku raali ka yihiin laga doorto waad arkaysay weakness-ka ku jira anigu waan maqnaa maalintaa waxaad arkaysay sida qalalabta ah lagama doodin asbaab lama sheegin guddi looma saarin inta laba sano la kordhiyey baa tiikan la shan sano la kordhiyey ayagoo qudhoodu ma isku kordhin karaan baa kuwa shanade duruuf madaxweynihii uu doorasho loo qaban kari waayena may jirin laakiin madaxweynahana ba kuwii ka horreeyahda inta kursiga fadhiyo fadhiyo mudaceleedkii la dhaariyey ayuu fadhiyayaa markay ka dhammaatabuu muran la bilaabaya inta murankaa la isaystabaa kordhin guurtiduna iyadoo odhan faaku ma jirayna meesha banaanan baa haddana la kordhinay marka markan kusoo dhawaado arrimahaasoo dhani wuxuun bay bays u ah ku dhaqan inaan sharciga lagu dhaqmaynin in aan qofku markuu meeka yeesho unan sharciga accountable ahay oona sharcigii lagu dhaqmayn lagu xisaabtamaynin markaasay muranka iyo konfliga iyo ishaysashada iyo waddankii imika waad aragtaa sixir barar abaaro boqol duruufood ba iska jiray haddii muran siyaasadeed iyo qarxi iyo jaafajirqad bilaabmo waa mushkilad waa tahay aad iyo aad baad mahadsan tahay kaasi waxaa kara yaqaan mubaarig maxamuud cabdi mubaarig maxamuud fallaag oo xubinteena falanqaynta warka iyo nagula jiray maanta mubaarig aad iyo aad baad mahadsan tahay aad iyo aad mahadsan tahay